madashan oo daafur u ahayd shir weyn nabadeed oo lagu heshiisiinayo laba jufo oo ka mid ah jufooyinka degaa qoyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan maamulka Galmudug taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka nabad sugidda qaybtooda qoyiga Galgaduud xubna ka tirsan gudiga xasilinta madax dhaqameedyo iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed deegaanka munaasabad oo ay ka dhacaysay oo ahaa lama raqas oo kaga beegan duleedka deegaanka Xanaabuure oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la keenay 100 ka mid ah dhalinyarada labada dhinac ee dirirtu ka dhacaysay waxaana halkaas ay ku soo bandhigeen tusaale muujinaya isfahan iyo wada noolaansho waxaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada jufo ee munaasabadan heshiiskooda daafurka ah loo qabtay iyo qaar ka mid ah dhalinyarada waxaan doonayaa inaad ka gudubtaan calaad ma ka gudubteen ma ka gudubteen ilaahay baan ka codsanaynaa inuu dhibkii iyo walaalaantii iyo geeridii iyo gabdhihii asayd qaaday iyo agoonnimadii iyo talaantii ilaahay inuu naga bixiyo ilaahay inuu naga bixiyo ilaahay baan ka codsanaynaa ilaahay baan ka codsanaynaa muslimiinta horteena waa ka sheegaynaa qofka qof mu'mina u dilaaliya mutacamid waa ahlu naar sifaatku a'immadu aktarkoodu sidaasay qabaan iyo jumhuurul mufasiriin ayadaas markay fasirayaan waa ahlu naar ragga dhiigga walaalahood cabayo ilaahay baan ku dhaartay naarad gelaysaan intiini hadda ka hor dhibkaa samaystaan ilaahay waa toobad keena hadda kadibna qalbigiina ka gooya war jooga war waa idiin digaynaa waxaan kala dardaarmayaa inaadnaan sharta u hiilin maanta waa nabad maanta waa nabad colaaddiina way dhammaatay colaaddii way dhammaatay ku bishaaraysta caalamka o dhan ka dhegaysto colaaddii reer bilaal dhowrka way baxday waddada nabadday qaadeen waddada nabadday qaadeen taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdullaahi Cirro iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda qaybtooda waqooyiga gobolka Galgaduud Ilka Cabse ayaa goobta ka sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidduba ay tilaabo cad ka qaadi doonaan cidi lagu helo iyada oo hubsidata inta u dhaxeysa degmooyinka Caawdu Aq Dhuusamareeb iyo Cadaado deegaankan ceelal dheeman la kala qabsan maayo dahab eel aan la qabsan maayo eel shidaal kala qabsan mayno waa um deegaankaas daaqsinta ah wax kale oo ku yaala ma jiraan nabadaas oo nala dhowro qoryaha oo guriga lagu xareysto qorigii banaanka soo baxa annaga xoog dal ma qaadanayno laakiin Galmudug aan siinayna waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaankan degan haday tahay labadii dhinac oo ku dirirtay ama dadka kale oo deegaanka degan wixii hub lagu arko ciidamada waxa amar ku qabaan qoriga arkay inay soo qabtaan qorigaasna oo dhaqan ma soo dooni karo ogaada oo ismaqlayna soo ma qoriga oo dhaqan ma soo qorigi ciidanku ta hawl gala la sheego soo qabto hala gaarsiin dadka dariska in la ah abud waaq iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayso iyo Cadaado qorigi lagu arkay hadii la haydmo ee tuulooyinka in la gaarsiyaal raba iyo degmooyinka kale qorigii lagu arko ciidamadu amar ay ku qabaan taliyaha xoogga uu jooga qaybta 22aad aniguna amarka hore u bixinay qorigaas ciidanka aas kale deegaankan waxaan rabnaa inuu noqdo mid hubku ka caagan hadii ilaahay yiraahdo qofkii hub lagu arko qori lagu arko amnigu ciidamada amnigu markaan dhaho waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidu qofkaas qoriga way ka qaadi doonaan kugumana soo noqonahay marka waxaan rajaynaynaa inaad qoryihiina meeshii loogu talagalay ku haysataan gurigiina uun soo dhaafin sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho iyo xubna ka mid ah gudiyada ka qayb qaadanaya nabadaynta jufooyinkan oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay labada dhinac inay soo muujiyaan dareen nabadeed waxaan u joognay lana joog weynana waxa weeye jiiraanka naga isgubahaya oo kor looga imaan oo xagga looga imaan ee kuwi wada dhashay kaliya aan ka joog weyn walaalayaal waa idin baryaynaa walaalayaal waa idin baryaynaa dagaal dambokiina ayaanan maqal ilaahay sidii maanta u qaada u qaado arintaas waxaan aad iyo aad ugu guuleysanay si sahlan ilaahay hadda iskale ilaahay hadda iskale waa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay galabtay in gacmaha la isugu galshay oo ay fadhiyaan dhalinyaradii ishaysatay ama iska soo horjeeday oo ay gaabta halkaas wada fadhiyaan oo halkaas ay ku xisaabtamayaan
وغاس حسن وغاس محمد وغاس نور او قدام بين قوبتا كهلا يا فرين ادق او قد بيي داد كام مرارك قاركا قيب قاتا خورين تا عرادهان وحانا او كلا در دارمي لبادا دينا عيلو قبتاي شروينهان نباداد انا اي كاميرا داليان كانا قنقاران واحا قوغشان لو قبتاي اوه انا اي نباد قوة نولادان الهي وحان كبري او ربي كبري ربي وحان كبري سيدي أولادو أي إذين دهجة شعاف ما دينو إذين دهجة إلهي وحن كبري سيدك جلبت عاد أوليه نلقى أوليك تنا ترى قارج نلقى عندنا أقبل إلهي إنه كجد عن رب كبري ضد قارو كوب حشري ضد ما أفو كوب حشري ضد ما أدينو كوب حشري ألك بيشاس ولاش ولا ألك هو ده طلعتيا وحن لايا كيد قال كوب حشري إلهي وحن كبر يساك كذب هذو رجيه هذو ضمر يهابة هذو الدجال كود رصاص إيه عل إيه أو وجوده إلهي وحن كبر مد بنين وسأله سو قال مد كوهاي أنا مل بلاي الله كشبة آمين إلهي وحن كبر يكيد دبده كيرة يكيد حمر كيرة يكيد دلك شوجبة واسينا ساسة كل جود ساسة كوري علادا أو مدسو جرتة أيهات أو موقتة mid loo saldhigayo gogol nabadeed waxaana deganada colaadu ka jirtay haatan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugida qaranka qaybtooda galmudug kuwaasi oo gaaf meereeyay dhamaan dhulka colaadu ka jirto